arrintan ay reer awdal faysal ku dhaliilayaan ama ay ka sheegayaan been abuurka. Ana waxaan qabaa faysal waxa weeye ninkii hawd noogu yimi guntii ee intaan nabad raadinayay marnaba odhan maaya faysal ee qas iyo rabash wada, sababtoo ah ilaahay umaba dhalin isagiyo aabihii cali xuseynba oo dad hadiyo jeer nabadu ku dadaal jiray. Faysalla anuu suldaan maxamed ahaan arday ma jeerteenaan lacagta iskuulkiiyo kaa bixin jiray. Halla wixii ku soo garta roodana afula tegi mayna gacantaan ula tegi. Ummaduna waxa weeye ummad isdhex taalla oo isdhex mari karta. Xukuumadina dadkeeda ma kala celin karto. Waxaan leeyahay hadalka la leeyay Faysal baa yidhi caddayntiisa noo keena aanu idinla qaadanay haddii jirto, laakiin dadka been abuurka iyo hafurada nimansalaadiinaantiladda ka xishooda waxaa ku hadlasaan. Waxaanu leenahay arrintaasi meel ka dhac weyn ayay samaysay. Nin isaguba jeedadii madaxweyne u taagan inuu dad isku diro masuulita geli karta waxaan jirin weeye. Waxaanu sheegayaa reer awdal war dadkii mutacalimiinta ay reer awdal maaye. Waxaan leeyahay nimanka salaadiinta dancawl fiiqlowigood hadda iiga horreeyay magacyadooda iyo rag odayaalan ku oga halka bad idinku waxa halka miidiyaha ka soo qabateen warkan Faysal caddayntiisi baanu ka rabno. Haddii kale taxaal gula jooga ayaanu idinku xukumi. Madaxweynaana waxaan leeyahay Muuse sidaa uu cawilu hadlay xaqiiq bay ahay. Qoladii dowladda noo timi markanu xasaasiyadoodii ka yaabnay nimankii Itoobiyaanka ahay meesha madaxda ka ahaa ayaanu naga daayay wixii xukuumadda ka socda. Xukuumadda wixii ka socda naga joojiyo dadkan dhaqanka ee cuqaasha waa in arrinta loo daaya. Arrintana sida way ku dhawaatay markii madax dhaqameedka loo daayay. Walaa dee nin madax dhaqameed oo fagaaro war ka yidhi caddayntiisaa laydinka rabo. Waxa weeye shicibku meel kastuu joogaba shicibku waa walaalo, waa isku mid, cidna waxba loo diran maya. Xaggana wuu joogaa, xagganna wuu joogaa, weligoodba sidaasay iskugu dhex jirtay Puntland iyo Soomaaliya. Dagaalkan siyaasiga ah ee ka socda tukarag in shicibku ku milmaan ama madax dhaqameed ku milmaan maaha. Shicibku waa CDC ka xaggaa joogiyo ka halkan joogaba. Ganacsigiisi way horey iskugu nabad iyo caana maaleen. Waa dad isku dhaqana, waa dad isku diina, waa dad isku dala, waa dad Ilaahay sixgsiiyey. Waxaan leeyahay yaan siyaasiyiintu ka faa'iidaysani dadka shicibkoo waxaan jirin dhagaa ugu ridin. Halkaa markaan ka gudbo odayaashii dhaqanka ee reer Buurami yaan dhagaystay hadalladooda. Waxaa loo baahanyay markaad madax dhaqameed tahay oo halkii ugu sarreysay suldaan aad tahay waxaa laguu sheegay inaad dhagaysataba loo baahanyay. Haddaanad dhagaysan oo waxaa laguu sheegun aad ku dhaqaaqdo ceeb baa kugu filan. Waxaa wixii ahayn baa imanaya. Hadalka Faysal Cali waraabe horena waan u dhagaystay, haddana dub baan idhi ii dhagaysiiya. Meel la yidhi cid ha lagu laayo ama jaamacad ha ku jirto ama suuqa joogeen oo aan ku maqlaaye anigu ma jirto. Taa waxaa laydiga baahan yahay odayaasha Suldaan Dhawar iyo Suldaan Ibraahim idinku dee caddeeya caddaynun baa laydiga baahan. Midiyaha idigu yidhi kaa ka maqasheen
cadayn baa laydiga baahanyo maanta odayaashii sulaadiintii reerkaa tihiin dhawaaquna meel dheer buu tagaa. Faysal, hadday taasi ku caddaato annaga wax ka qabnayn. Dowlad kale u tegi mayso, cid kale u tegi mayso, annaga xaakimayno xukumayno. Suldaankii guud ee beesha Soomaalilayna wuu ila fadhiyaa, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir. Taa annagaa ka go'aan qaadanayna haddaa caddayn weydaana waxay leedahay idinkaale.